في دمير تو واحد كمية حيوان كه اللي في دبرلي ده جرها أنا بهوين تناس بعض علم قصاين سكو واحد يقول يران كريبتيرا واحد سكو رعسي يهين تاريخي أنا ذا بارا عمر كحيوان كو إن أي في دمير تهاي نولا قرنية بدن شري تعصرون كي يقول ريا على قارة أمريكا أفكار سومالي جو حلوية قام في دمير أما كبيري dmeerta cimrigeedu waxau gaadhaa lixyo toban sano miisaanka jirhkeedu waxa u dhexeeyaa hal dhibic laba ilaa hal dhibic afar kilograam waxay leedahay sideed iyo soddon hiida side siidkeedu waxau gaadhaa labyo afartan ilaa saddex iyo lixdan maalmood iyadoo ilmaheedu ku qaan gaado saddex ilaa afar toddobaad waxay ka mid tahay xayawaanada la dhiigga diirran kuwaasioo waxquuto habeenkii ama fiidka hore inkastoo noocyo aad u yaryar ay waxquutaan maalintii badanaa waxa ay quutaan cayayaanada duula في دمير واحد لاذا هاي الكود حي يلا إلا سديد يصدر الكود وحنا تشرى إن كبدن كون يأفر بقوله النوع في دمير كواسي أو كوكلا نود دا دافعها كل قرضها الدنيا برسق ذهان وحلاقي بيا صدع النوع kuwaasoo kale ah qaar cuno midhaha qaar cuno cayayaanka iyo qayb quudata dhiigga dadka ama se xoolahaba sidoo kale waxaa jiraa nocyo gooniya oo laga hela dhulka somalilan sida lagu xusay buugga naasleyda somalilan ku nool ee uu qoray dhakhtarkii qoraaggii iyo sarkaalkii reer ingiriis master drake blockman kaasoo noolaa sannadihii kun iyo siddeed boqol shan iyo toddobaatanki ilaa kun iyo sagaal boqol laba iyo kontonkii kuwaasi oo ay ka mid yihiin sliit faserbad espertilio minetus shlihan sbard scotvilas nr nomos basaylas iyo hoos shibat fidmeertu waxay leedahay laba naas oo ku yaalla laabta sare ee jirkeeda badanaa fiidmeerta caalamka ugu badan waxaa laga helaa bariga aasiya fiidmeerto waxa ay hoy ka dhigataa buuraha kaymaha isku cufan ama dhismayaasha gaboobay ama laga guuray indhaheedu waa daciif oo waxa ay wax ku dareentaa jabaqda waxaanay u nooshahaysay kooxkooxa waxaaysa xataa iyadoo hoosu forarta amase lugaheeda meel sare ku soo qabsatay ama ka soo laalaada fiidmeerta waxaa ku dhacaa cudurro badan kuwaasi oo qaar ka mid ahay u gudbaan dadka iyo dunyada kaleba xanuunada halista badan ee biraadamka ku sababay dhimashada badan ee laga helay fiidmeerta waxaa ka mid ah feyraskaeboola fayraska marberg fayraska saaris fayraska meris iyo fayraska cofid sagaal iyo toban oo ilaa iminka dunida ka sahayday in e ka badan laba milyan oo qof ugu dambeyn fiidmeerta waxay ka mid tahay nolayaasha hele dhiigga cadada sida ay sheegtay diinta islaamku islamarkaasna u cadeeyey cilmi baare ku takhasusay habka taranka ee fiidmeerta kaasoo wax ka dhiga jaamacadda new york labada qaybood ee fiidmeerta ka midka ah ee hele dhiigga bilaha ah waxay ka leeyihiin nooca leh dibka iyo nooca uu sankoodu u samaysan yahay sida caleynta oo kale